warmurtiyadkan oo ka soo baxay kulan ay yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo madaxda waaxyaha wasaaraddaasi oo nuqul ka mid ah soo gaaray xarunta warqabadka telefishanka Star ayaa waxa lagu yiri kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiirka waxa hoggaaminayay wasiirka wasaaradda Dr. Saad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Maxamed Cabdi Guruxan kulankan oo qaatay muddo 4 saacadood ah waxa ka soo baxay in la xaliyo dhammaan caqabadaha xaniban xaqiijinta qorshaha waaxaha si taasi loo gaaro loona joogteeyo kulamada ilaa ay wax waliba ka hagaagayaan nidaamka dhigista qorshaha hawleedka iyo xisaabinta waaxaha ayaa ku cusub wasaaradda horumarinta maaliyadda nidaamkan oo lagula xisaabtamayo waaxaha wasaaradda ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee noociisa kaasi oo lagu gol leeyahay in lagu dardargeliyo shaqada baaxadda leh ee qaranka ugu xilsaaran yihiin wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland dhinaca kale waxa uu sahlayaa in wax walba yeelato shaqo u gooniya oo lagula xisaabtamo isla markaasina sababaya in la ogaado halka loo socdo iyo halka laga soo dhaqaaqay taasi oo wadada u xadhaysa nidaam koofan oo lagula xisaabtami doono mas'uuliyiinta iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale tan iyo muddadii uu xilka wasaaraddaasi loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa waxa uu gabi ahaanba isbeddel ku sameeyay nidaamka shaqo ee wasaaradda guud ahaan kaasi oo sahlaya in sarkaal kasto oo ka tirsan wasaaradda loo xilsaaro shaqo gooniya oo lagu dabageli doono isla markaasina ku wargelinaya mas'uuliyiinta waaxaha wasaaradda mid walba shaqada laga rabo inuu qaranka u qabto Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awoowo Star TV Hargeysa.